waxaan doonaynaa in la isdhex galo Soomaaliya qorobaanka laga daayo daamaha laga daayo saddexda xisbi way joogaan guddoomiyaashoodi cirro waa bilaabay way siryaan buuse waxaa laga rabaa inay yaraayeen bin yareeyaan reerka la xidha hadii cod rabaa marka aad iyo aad baa idiin salaamay. I'm gonna be my hubby, I'm gonna be my hubby.